maalinimada sabtida ah ay nagu soo aadan taariikhduna ku beegan tahay 30-ka bishan ayaa loo madlan yahay in la xareeyo odayaasha dhaqanka si loo soo xulo baarlamaanka cusub ee maamulka galmudug uu yeelanayo loona sii dhaqaajiyo howlaha dhismaha dowlad goboleedka galmudug sida ay ku dhawaaqeen guddiga farsamada maamul sameynta dowlad goboleedka galmudug kadib kulan maanta uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo saxiixayaasha galmudug kaas oo ka dhacay magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug sida uu ku faahfaahinayo guddoomiyaha guddiga farsamada maamul sameynta galmudug cabdinaasir geele cilmi maalinta sabtida ah oo taariikhdu ay tahay 30-ka haddii alla idmo waxaa noo bilaabanaya oo noo si gooni maartay official ah noogu bilaabanaya xareyntii odayaashii dhaqanka ee galmudug soo aasaasay saxiixayaasha ka ahaa ee ay base noo tahay intii noo joogtay cadaado arrintaas markaan leeyahay waxaan dareemayaa maaragtay xaaladaha ku xayndaaban oo dhan aan fahamsanahay duruufaha la socdo dhan aan aada uga dhareegsanahay wuxuu waxay leeyihiin bilaaw bilaawgaas markii laga kacayo uunbaa meesha loo socdo wax badan isku bedelayaan intaas beyska noo ah oo odayaasha ah kama dhigna macnaheedu intii saxda ahayd oo biyo kama dhibcaanka ahayd inay yihiin waxay ka dhigan tahay keliya inay bees yihiin oo aan ka duulayno garoonkii laga kacay inay yihiin waxaan ka dharagsannahay oon fahamsannahay oon ognahay in dad qaarkood tiya la iskaga timid oo dee nolosha inta la raadinaya malkmuudnauu kula socdaaya in dad qaar dhinteen in dad qaar jiran yihiin in dadka qaar maqan yihiin in dadka qaar si qalada ku soo galeen in dadka qaar khilaaf ka taagan yahay intaas buu fahamsannahay laakiin intaasoo dhan waxaan ku xallinaynaa beyskaas annagoo haysanna qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ogaasyada dowlad goboleedka galmudug islamarkaa kulanka maanta ka qayb galay ayaa waxa ay soo dhaweeyeen arrintani iyagoona ballan qaaday in guddiga ay la shaqayn doonaan kaalintoodana ay ka soo bixi doonaan ka dhaqan ahaan hawshaan waan reer galmudug wax garabka reer galmudug way ka dhaxaysaa qof walba oo reer galmudugoona taladeeda iyo inay guul lagu gaaro saamiyu ku leeyahay dhammaanteen qof walbaa inuu saamiga uu ku leeyahay ka muuqdo inaan taladeeda wada yeelanno inaan maaragtay dhaliilaheeda wada saxno inaan ka wada qayb qaadanno in galmudug dhammaystiran noo dhisanto waajibna wada saaran weeye ee odayaal ma qaadannay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin arrinkaasi wuxuu naga rabaa inaan ku fara adeegno dowlad arrinkan ay ka go'an tahay inuu shaqeeyo ayaa ilaahayna siiyey aan ilaahayna uga mahad celinno ayagana uga mahad celinno annaguna doorkanaga aan qaadanno marka koowaad sida hufan ee aada warbixinta noo siiseen waa idinkaga mahad celinayna marka labaad waxaanu idinla shaqayn doonaa insha allahu qaadir si daah furan oo qalbi furan oo mas-uuliyad iyo xilkasnimo ku dheehan tahay ayaanu idinla shaqayn doonaa qof kasta oo haldoorka galmudug ka mid ana waxaa waajib ku ah inuu mas-uuliyadda saaran intii karaankiisa uu ka qayb qaato annagu hawsheennu iyo hadalkeennu waa noo horreeyey muddadaan meeshan joognana waxay ahayd ragga qaarkood 5 bilood ay joogaan ragna 4 bilood ragna 3 bilood ay joogaan waxaan u malaynaa saaka wixii ka dambeeya inaan hadal dambo iyo fadhi dambo uu saban noo harin haddii guddoomiyaha ay tiimkiisa ay noo caddeeyeen ee shaqadii iyo jadwalkii howleed ay soo bandhigeen la yidhi horaha loo galo guddoomiye annaga waxaa naga diyaara oo aanu diyaar u naasaakay inaan hawshii naloo idmaday aan hore u bilowno adinkana aan taageero buuxda aynu ku siino hawshiinna iyo si allaale sidaad wax ku xalli kartaan aad ku garab istaagna dee allaa wadal ogolaado diyaargarowga dhismaha dowlad goboleedka galmudug ayaa hadda waxa uu marayaa meel gabagaba ah iyadoona bisha soo socota 12-aad ee sanadkan lagu ballansan yahay in lasoo gabagabeeyo doorashada ilaa heer madaxweyne ee dowlad goboleedka galmudug ayna soo dhaweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan maxamed cabdi maxamed warbaahinta qaranka dhuusamareeb